وفد isugu jira wasiirada kamid ah dawladda federaalka ee Soomaaliya oo ay u heliyaan xubno ka tirsan maamulka Hirshabeelle ayaa waxay gaareen magaalada Baladweyne ee gobolka Hiiraan wariyahayaga Maxamed Qadar Cabdulla Social ayaa warbixintaasi Baladweyne nooga soo diray wafdigan oo ka koobnaa xildhibaano iyo wasiirro ka tirsan dawlad goboleedka Hirshabeelle iyo sidoo kale wasiir ku xigeenka wasaaradda waxbarashada dawladda Soomaaliya ayaa maanta waxay soo gaareen magaalada Baladweyne waxaana garoonka diyuuradaha ku soo dhaweeyay maamulka gobolka Hiiraan iyo kan degmada Baladweyne wasiir ku xigeenka wasaaradda waxbarashada dawlad goboleedka Hirshabeelle Axmed Cabdi Cali ayaa maanta waxa uu kormeer ku tagay tababar la siinayay macallimiinta magaalada Baladweyne taas oo ku aadan habka loo qaaday imtixaanka dawladda xogayaha gobolka Hiiraan Salaad Cabdi iyo wasiir ku xigeenka wasaaradda waxbarashada dawlad goboleedka Hirshabeelle ayaa magaalada Baladweyne waxay ku soo dhaweeyeen wasiir ku xigeenka wasaaradda waxbarashada dawladda Soomaaliya waxaa maanta la soo gaaray wasiir ku xigeenka waxbarashada qaranka mudane Faisal Cumar Buuleed isaga iyo mufti uu hoggaaminayo waxaana ku soo dhaweeyeen gobolka Hiiraan waxaan leenahay mudane wasiir ku soo dhawo gobolka Hiiraan magaalada Baladweyne طبعاً هولها أتمت وأه امتحاناتك قيبتو حبر الشدة قبل كنا عند يارونا هنا نتقلنا يتوقع عن كاسي إنه وسير كسودو قبل كا كسودو مامو كا هرشبيرلة أنا وكو هذا يعرف كل سنة ده حبر الشدة مامو قبل هرشبيرلة وحن كسودو ويني يا مجاري بلو ويني وأتمي هولها امتحانك هولها امتحان كنا جوابها عن كل قبلنا يو جوابها عن أبو تلاقيه أنت أسبك كرمير بكون كين دونا إن ده قد كسو أركسا ugu dambeyn wasiir ku xigeenka wasaaradda waxbarashada dawladda Soomaaliya Faisal Cumar Guuleed ayaa waxa uu sheegay in imaatinkooda Baladweyne uu qoseeyo arrimaha qaadista imtixaanka dawladda Soomaaliya gaar ahaan wasaaradda waxbarashada ay qaadayso hore aad uga mahadnaqayaa sidii sharafta lahayd ee laygu soo dhaweeyey gobolka Hiiraan degmada Baladweyne aniga oo aad uga mahadnaqaya maamulka iyo bahda waxbarashada ee gobolka dhammaantood anigu halkan waxaan u imiday in aan la socdo ama kormeero shaqadii imtixaanaadka ee sanadkan 2017-2018 ee ka dhacaya South Centralka imtixaankaasi oo ah si caam ah uga dhacaya dugsiyada sare ayna gelayaan 23,000 oo arday sidaasi aawadeed ayaan halkan u imiday waxaana rajaynayaa in shaqada aan u imidayna si sharaf leh noogu dhammaato oo ilaahay ka rajaynayo in macallimiinta iyo dadka ku gacanta ku haya oo dad aan ku kalsoonahayna dad aada shaqo badan hore uga soo qabtay haddana ay yihiin iyadoo ay iga soo horreeyeen shaqaalihii wasaaradda waxbarashada hidaha iyo tacliinta sare oy mar horeba yimaadeen iyagoo halkani ay joogeen muddo hadda inkaa wiigaba ay shaqaynayeen ee anigu hadda ku soo biiray wuxuu imtixaanku furmayaa imtixaanku bilaabmayaa 20-ka bisha oo ku beegan maalinta Sabtida ah haddii Ilaahay yiraahdo Maxamed Qadar Cabdulle Somali Cable TV Baladweyne